hargal wanaagsan akhyaartana daawataa intaas aad aan kaga nimaano dhaxtaalka barnaamijka hargalka magaalada afgooye tuulooyin u dhow ayaa lagu soo warramayaa in duqeyn ka dhacday ay ku dhinteen dad ilaa shan ruuxa oo beeleleya dadkaasi oo ahaa dad rayida oo duqeyntaasi ku waxyeeloobay wararku waxay sheegayaan in duqeyntaasi ay fuliyeen diyaarada aan duuliyo lahayn oo haybtooda ama dan laga leeyahaan la aqoon isla markaana duqeymahaasi wax inta badan ay ka dhacaan gobolka shabeellada hoose oo dowladda maraykanka ayaa halkaasi waxay ka fulisaa howlgallo dhinaca cirka oo ay ka bartilmaameedsanayso ururka al-shabaab wariyaha telefishinka r t n magaalada muqdisho saxnuun axmed ayaa khadka ku jira saxnuun harge wanaagsan soo dhowo maxaan xog ah oo warar oo ka haynaa oo dheeraada duqeyntaasi ka dhacday deegaano iyo tuulooyin u dhowdhow degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose oo dadka beeraleyda ahi ay ku dhinteen hargal wanaagsan soo dhowo waa mahadsan tahay maxamed baashe duqeymo waxay ka dhaceen gobolka shabeellaha hoose shalay galabtii waxaa lagu soo warramayaa halkaasi in dhowr jeer duqeymo ay dhaceen marka qaar ka mid a duqeymahaasi waxaa waxyeella ka soo gaartay dad shacaba diyaarado aan haybtooda la aqoonin iyo cidda sida rasmiga u leh ayaa waxaa la sheegay in meel u dhow degmada afgooye la yidhaahdana tuuliro la yidhaahdo macalinka inay ku dileen shan qof oo beeraley ah inay halkaasi diyaaraduhu ay ku duqeeyeen beero ay ka baxaan mooska ayay ka shaqeynayaan dadkaasi sida warka lagu sheegay sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo ka dhacay meel u dhow barire iyaduna ay lagu dilay iyaduna dad shacaba waxaa la sheegay duqeymahaasi in lagu beegsanayay saraakiil ka tirsan al-shabaab war rasmiya oo ka soo baxay al-shabaab iyo sidoo kale dadkii duqeymahaasi fuliyey iyo dowladda soomaaliya si saxa looma soo shaacinin laakiin xogta aan hayno ilaa hadda waxay tahay in halkaasi ka dhaceen duqeymo waxyeelle ay ka soo gaartay dad rayida oo beeraley ah sidoo kale waxaa la sheegay in iyaguna saakay iyaguna diyaarad ay dad shacaba ku dileen isla gobolkaasi waxaa la sheegay waxaan la xiriiray khadka talaafika kula xiriiray qof jooga afgooye wuxuuna ii sheegay in dad shacaba oo saarnaa mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ay arkeen diyaarado badan oo hawada duulaya kadibna ay kala firxadeen diyaaraduhuna markaa ciidamo saarna ay toogteen dadkaas shacabka duqeymaha ka dhaca shabeellaha hoose aad ayay u badan yihiin inta badan deegaanadaasi waxaa ka dhaca duqeymo kala duwan bariire waxaa ka dhacday duqeyn dad shacaba lagu laayay oo ay sameynayeen ciidamada maraykanka iyo sidoo kale kuwa soomaaliya oo caawinaya marka meeshaasi waxaad moodaa inay aad ugu soo badatay dadka shacabka waxyeelada lagu soo gaarsiinayo ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo soo baxay oo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen oo ku saabsan duqeyntaasi sidoo kale si rasmiya looma ogaa cidda ka dambeysay weerarkaasi cidda ay yihiin laakiin sidaan ognahay inta badan halkaasi waxaa duqeymaha ka fuliya ciidamada maraykanka gaar ahaan kuwooda cirka saxnuun axmed wariyaha telefishinka r t n muqdisho oo ka warramayay xogaha aan ka hayno duqeymo ka dhacay tuulooyin u dhowdhow degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose oo dad beeraleya oo ilaa lix ilaa shan ruuxa ay duqeyntaasi ku dhinteen